da lo danta gude bulshada anka dalin iyo mulki duceysa boodadku wada calmaade awqof dadaalo danta gude bulshada anka dalin iyo mulki duceysa boodadku wada calmaade iftihore tayy dal ku shaab ku khabi adiya dooratan mulki duceysa ka daweeyeen bulshada iftihore tayy dal ku shaab ku khabi adiya dooratan mulki duceysa ka daweeyeen bulshada daray alaafi ma durbano gari mulki duceysane duceysane yo nadade mulki dooranaye hormardo qayyo daray alaafi ma durbano gari mulki duceysane duceysane yo nadade sida walaashan mulki maanta aad iyo aad ayaa soo dhaweyseen waa mahadsantihiin teeda kale walaalayaal meeshumaa meel baa laga sugayaa inaan ku daahno ma rabno ayadaa hadlaysa marka aniga waxaan ni leeyahay waa mahadsantihiin garabkiinaan nahay habeen iyo dharo waan idin joognaa gabadhan mulki la leeyahay way soo gashay sidaan anoo garab istaagteen ilaa kuuraa taari nine laga gaarayna garab istaaga walaalaada gabar iyo wiil hooyo iyo waalid intaba meesha way joogaan waxaan ku leenahay soo dhawow gurigaada joogtaa meel alla meeshaa rabtaa barkisan kartaa guri alla gurigaa kaligi rabtaa geli kartaa meel alla meelahashaa rabtaa seexan kartaa soo dhawow xaqadeera welkam jaarajila fafis of county meel alla meeshaa rabtaa ka seexan kartaa gurigaada joogtaa thank you mulki xerada waa xeradaada lahayd waa xaqadeere caadinduqur weelmareer adigaa iskale ku soo dhawow meesha aad ku kabari lahayd maaha xaq baa u leedahay adaa iskale adaa kaa dooranayna intaad ka soo galin waxbira taaganahay ohow barata qoyska meeshan rasmi u degan adiga codsanaynaa inaad noo helisiin maadaama dad soomaali oo badan halkan ay ku imaadeen inaad noo helisiin oo darisnimo iyo dadnimo noogu heysiin dadweyne u dadaalay soomaalii dadaalay dantiinana aqooday innagoo dantiin iyo darisnimo danaynay hala doorta mulki assalaamu calaykum
السلام عليكم حجر دير مركله ماشان دد بدن باسكوغي ماداي وحان اركا رير بول فاي تلكيغي با جوغان اروبيا شي با جوغان سومالي وين با ماشان كويدي وحان دي لاي هرت ماغايغا وا ملكي ورسمه غبدا ولو لميس غمبر كوغو من رب غاريسا كاونتي وحان اي ماداي سعدالكيغا مانتا وحو يحي soomaalida aan ka dhashay inaan horta wax waydisto fuura waydisto nimanyo xilli siyaasa lagu jiraa xilligi walaalow iyo walaalay isdii jiraa la taagan yahay gabadhiina waxay u maaday inay fuura idinka barido dhamaan soomaali waydo ku dhool halkanayto marka waxaan idin leeyahay waxaa dadka lagu soo doortaa wax qabad aniga qofka bulshada ku jiraanahay oo bulshada hore ugu soo shaqeeyay istaalbaan ka shaqeyn jiray istaalkan ka shaqeyn jiray bulshada aad baan ugu gargaaray haddana waxaan doonayaa inaan communitygayga aan hore ugu sii dadaalo insha allah ilaahay iraado dadaalkana waxaan ku gaari karaa waxa aan doonahayo inigoo isisaan inigoo garab ii noqotaan inigoo ay garab istaagtaan oo isoo doorataan insha allah haduu ilaahay iraado waxaan dadweynaha u sheegayaa haddii aan soo guulaysto waqtigaas waa iska gabagaba hal bil iyo garyan baa ka soo hartay haddaan guulaysto waxaan idiin sheegayaa inay horumar la gaari doono insha allah haddaan guulaysto soomaaliweynta inay guulaysato ayaan idin sheegayaa waxaan noqon doonaa qof cadaalada oo bulshada si xaqa ugu adeego oo wixii loo soo dhiibay xaqaana u kala qaybiyo insha allah waxaan ogahay dhibaatooyin badan inay iska jiraan sida xagga biyaha dhibaato laga qabo xagga caafimaadka dhibaatooyin iska jiraan maamooyinka khaasatan waxaan rabaa inaan u sheego maadaama aan gabar xagga caafimaadka kasoo shaqaynaysa aanahay waxaan idiin sheegi rabaa subcounty walba inaan ambulance keeni doono oo emergency la dhiltirataa emergency kese hooyo umulayso ayaa dhiig baxda lama dhihi doono insha allah aduu ilaahay iraahdo emergency baan idinku keeni doonaa mar walba ambulance subcounty walbaba ambulance keeday lahaan doontaa hadduu ilaahay iraahdo waxaa kalaan idiin sheegayaa inaan bulshada si xaqaale ugu adeegi doono oo meel alla meesha aan biyo ka jirin ama ceel aan ka duri doono ama bool aan ka qodi doono ayaan iyadana idiin sheegayaa waayna iga suurta gashaa waayo waxaan nahay qof bulshada hore ugu soo adeega dhibaatadoodana garanaayo walaalashiina waxaan idin leeyahay markaan qof soo dooranayno aan fiirino qofka kartidiisa iyo waxqabadkiisa aan fiirino mar walba dad baan soo dooranaa shan sano markay dhammaataba haddana waan ku khasaarnaayo mar walba anagoo calacala inay naga dhammaataa maanta waxaan idin leeyahay gabar halgamaysa ayaa idiin soo baxday gabadhaasoo inay bulshada u adeegto diyaar u ah waxaan kaloon rabaa inaan idiin sheego dhallinyarada dhallinyaro idilo waxaa jiraan iskuulla akhristeen iskuulladiina bogeen waxaan idiin sheegi rabaa dhallinyaradaas iyada ah national iyo county government inay shaqo ka keeno wixii ka soo harana shaqo abuur aan u sameeyo qorshooyinkayga ama ajandaskayga waxaa ku jiraan dhallinyarada inaan shaqo abuur u sameyn doono insha allah haduu ilaahay iraado waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego meesha hadda aan joogo xagar dheere dad deegaan ah iyo dad refugee waba isku jiraan waxaan leeyahay soddon sano dadkii deegaankan soo degeenaa refugee ma noqon kara dadka waa dad annaga noqonida waa dad xaqooda in lasoo diciyo u baahan waxaan idiin sheegaa mulki hadday baarlamaanka tagto inaan meeshan geyni doono dadkii soddon sano iyo ka badan meeshan deganaa in la siini doono sharci oo lagu aqoonsan doono meel walba inay kaga shaqaystaan bulshadana ay dhinac kaga jiraan oo lagu dhibin dhulkanayto